بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا الملك سي جوب كساكوس وانت واحد لين هاي كلام برواقيت كنا سودا وهذا برنامج كأني حيسا هي حلا شذا ورجيس يدا وهذا أنا وكلا كذا وطن تي في عالم جايستان حرون تيس جود كل أيام مقالة ده هرجيسا برنامج كهدي الله هود رجع لك نقض واحد وديارة أنا جو عبد سمد علي أحمد قطب بضو وحيسا بدنا عاود داود لكم مقلد وانتم برنامج كي جنا واحد كم ذا hindisadu waxay ka mid tahay arrimaha ugu badan ee dhaqamada iyo waliba cilmiyada kala duwan ee caalamku iyo xataa diimuhu ay sheegeen cilmi baaristani ugu dambeysay ay sameeyeen koox saynis yahano ah ayaa lagu ogaaday in hindisadu ay tahay jawaab celin abuura oo jirku ka sameeyo waxyaabaha qaar ee uu diido sida boorka ama wasakhda hawada uu raacdo iyo qiiqa iyo noocyo kamid cadarka oo maadooyinka uu ka sameeyay yahay jirku diido iyo arrimo kale oo lamid ah waa hababuur allah subhanahu wa ta'ala ugu talagalay inuu jirku iskaga saaro wasakhda oo jirku garan waayo ee soo gasha habdhiska neefsiga ee sanka inta badan walaxda oo jirku diido ayaa waxa ka gaashaanta sanka oo ah sida kaliya allah subhanahu wa ta'ala ugu talagalay inuu iskaga soo saaro amaba isaga tuuro walxahaasi oo ah in neefsi xoogan sanku soo tuuro si ay u soo raacdo walaxdaasi cilmi baaris la sameeyay ayaa markii ugu horreysay waxa la ogaaday shimbirta loo yaqaan guumeysta iyo faa'iidooyinka ay leedahay wargeyska hubaal ayaa murtaasi ka faalloonaya nooc ka mid ah shimbirta guumeysta la yiraahdo ayaa la ogaaday inaanay ka gaboobin xagga maqalka ama wadhagaha sida ay shaaciyeen saynisyahano cilmi baadhis ku sameeyey waxaa kale oo ay cilmi baadhistani lagu ogaaday in shimbiruhu ay iska daweeyaan dhagaha marka ay gaboobaan waxaana loo malaynayaa inay habkani bini'aadamka ka caawin karto inay iyaguna maqalkooda daweyn karaan marka uu qofku gaboobo ninkani lagu magacaabo kalaam oo ka tirsan jaamacadda Oldenburg ee dalka Jarmalka oo ka mid ahaa cilmi baadhayaashi ayaa sheegay inay guumeysta maqalkeeda caadiga ay daweyn karto ilaa iyo xilliga ay gaboowdo shimbiruhu waxa ay maqalkooda u daweyn karaan sida ay bini'aadamku u daweeyaan dhaawaca ka soo gaadha jirka bini'aadamka ayaa la sheegay inaanay u suurtagelinin inay dib ugu soo baxaan unugyada maqalka balse waxaa la sheegay inay shimbiraha mar kale dib ugu soo bixi karaan unugyada maqalkoodu waxaana la sheegay qofka marka uu gaadho 56 jir waxa uu lumiyaa 30 mawjadood oo ka mid ah hirarka maqalka ayadoo dunida marba marka dambeysa ay ku soo kordhayaan tiknoolojiyada iyo waxyaabaha casriga ayaa taas waxay keentay in guud ahaan dunida isaga huleelaan qaar ka mid ah xayawaankii ku noolaan jiray wadamada dunida dhammaan xayawaanada ugu yaryar iyo waliba kuwa ugu waaweyn caalamka ayaa gebi ahaanba waajahay halista inay dunida ka dabar go'aan sida uu sheegay daraasad dhowaan la soo saaray isla markaasina ay sameeyeen saynis yahano ayaa waxa ay sheegay in xayawaanka lafdhabarleyda dhexdhexaadka ahi inay halis ugu jiraan inay dabar go'aan waxayna khuuradu ku baaqeen in la qaado tallaabooyinka lagu badbaadin lahaa xayawaankaasi noolaha waaweyn sida maroodiga oo kale ayaa waxa uu halis ugu jiraa inuu ka dabar go'o guud ahaanba caalamka waayahay daawadayaal haddii intaasi kaga soo noqono xubintaasi aad ka wixiisaha badan aan filayo inaad aad uga wada bogateen xubinta kale aan gacantayda imaga ku hayaayadka wixiisaha badani waxay tahay nin guursaday 120 xaas bal haddaba ninkaasi iyo xaasaskiisa uu guursaday iyo weliba caruurta ay dhaleen aan u dhaafno wargeyska Fore oo amuurtaasi ku qoray mid ka mid ah bogagiisa dhexe dadlenimada amaba inaad xaasas badan guursataa waa arrin sharci darro ka guud ahaan badalka Thailand hase yeeshee taasi kama ay joojin inuu guursado 120 xaas dhalayna 82 caruur ah iyadoona arrinka qeyril caadiga ahi uu noqday in dhammaan qoysaska ninkaasi ay soo ogaadaan gudoomiyaha degmada Foromi ee dalka Thailand oo 80 km u jira caasimadda wadankaasi ayaa waxa dhawaan lagu qasbay inuu guursado 100 haweena iyo in ka badan kadib markii warbaahintu heshay 80 shirkani ayaa ah nin siyaasi ah isla markaasina ganacsada shirkada dhismaha ku leh dalka Thailand waxa uu xubna ka mid ah warbaahinta ku soo dhaweeyay aqalkiisa uu ku iftiinsado nolosha mar la weydiiyay hadii ay dhab tahay in lagu qasbay inuu guursado 100 haweena iyo in ka badan ayaa waxa uu ku jawaabay waxaan guursaday 120 haweena waxaana ii dhaleen in ka badan 82 caruur ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho haase yeeshee tiradaasi kuma guursan karo sanado kooban waxaan u sheegay inuu guursiga bilaabay isagoo da'da 17 jirka waxaan u yiri guurkaygii koowaad waxaan jiray 17 sano aafadaydii ugu horeysay ee guursadaana waxay iga yaray 2 sanadood waxayna ii dhashay 3 caruur ah nin muddahaatan laga joogo 4-7 sanadood dunida ka badbaadiyay khatarta hubka nukliyeerka ayaa geeriyooday wargeyska Fore ayaa amuurtaasi mar kale ka faalloonaya
General Stanis oo ha askari hore oo ka tirsanaa jiray midowgii ciidamada Soviet oo in badan lagu amaano inuu baajiyay masiibo dhinaca hoobka nukliyeerka xilligii dagaalkii qaboobe ayaa geeriyooday isagoo da'diisu tahay 77 sano. Ninkani ayaa ka shaqeynayay xarunta digniinta nukliyeerka ee dalka Ruushka sanadii 1983-kii xilligaasi oo qalabkii xaruntaasi ku rakibnaa oo si khaldan u turjumay gantaalo laga soo riday dalka Mareykanka oo Ruushka ku soo waajahan ayaa waxa uu qaatay go'aan ah digniintaasi inay tahay mid khaldan mana uu ku wargelin madaxdii ciidamada Soviet. Go'aankaasi oo soo shaacbaxay muddo sanad kadib ayaa loo arkaa inuu baajiyay dagaal la isku adeegsan lahaa hubka nukliyeerka. Generaalkani ayaa waxa uu ka sheekeeyay sida ay wax u dhaceen 26kii September sanadii 1983-kii xilligaasi uu qalabkii ku rakibnaa xarunta digniinta iyo kahortaga nukliyeerka ee Ruushka uu khalad turjumay in dhowr gantaal lagaga soo riday dhanka Mareykanka. Waxa uu yidhi waxay soo gaadhay xog muujinaysa in gantaalna laga soo riday dhinaca Mareykanka. Haddii ay arrintaasi aanu gudbin lahaa madaxdayda, ma jiri lahayn qof odhan lahaa macluumaadkaasi waa kuwa khaldan. Inkastoo generaalkani xilligii uu ku jiray tababarka lagu odhan jiray si toosa ula xidhiidh wixii khalad ayeed fahmi weydo. Waayahay daawadayaal, weli halka sida tooska noogala socotaan waa shaashada telefishinka caalamiga Star xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaynu barta kaga jirnaa barnaamijkeenna xiisaha iyo xulashada wargeysyada, waxaynu ku sii siqaynaa gunti iyo gabagabadii barnaamijkeenna xiisaha iyo xulashada wargeysyada. Haddii ay noo soo qabto xubinta ugu dambeysay barnaamijka cilmi baaris la sameeyey, ayaa waxaa la ogaaday faa'iidada ay leedahay ardaynimadu in qofku waqtiga ku jiro marxaladda ardaynimada uu ka badbaado cudurro badan, kuwaasoo soo food saara dadka kale iyagu aan waxba dhigan. Wargeyska Geeska Afrika ayaa mar labaad ka faalloonaya amuurtaasi. Cilmi baaris caalami oo dhowaan natiijadeedu soo baxday ayaa daah furtay in dadka sannado badan ku qaata waxbarashada ay ku yartahay khatarta wadna xanuunka oo ay ka mid tahay wadna weerarka iyo weliba wadnaha oo shaqada joojiya. Cilmi baaristani ayaa waxaa sameeyey xeeldheerayaal ka tirsan laba jaamacadood oo kala ah jaamacadda London iyo weliba jaamacadda Oxford oo ku taala dalka Ingiriiska iyo jaamacadda Lausanne oo ku taala dalka Switzerland. Natiijadina ayaa waxa ugu dambeyntii lagu baahiyey joornaalka ka faallooda arrimaha caafimaadka ee British Medical Journal. Shaybaadho iyo baadhisyo kala duwan oo cilmi baarayaashani ku sameeyeen 543,000 oo qof oo isugu jira rag iyo dumar, iyagoo gaar ahaan shaybaadh ugu sameeyey 462 qof. Isbeddelka ku dhaca waxa ay sheegeen hidde-sideyaasha oo sababtoodu tahay ku sii nagaanshaha waxbarashada, waxayna ugu dambeyntii u soo baxday in qofka 3 sano iyo badh iyo weliba dheeraad waqtigiisa ku qaata waxbarashada ay ka caawiso in 300 ay hoos u dhacdo khatarta wadna xanuunka qofkaasi soo wajahda. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gun iyo gabagabo iyo weliba gunaanad u ahaa barnaamijkeenna xiisaha iyo xulashada wargeysyada. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisamad Cali Axmeda. Intaynu dhankayga barnaamijkan mid la mid ku kulmi doono, waxaan ku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.